بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الواحد وحقاك هذا يا مجعل يعني وهذه يجير ورباهنت، لكن واحد جرى واختيار أنا لقاه مستكري لعدوين بدن وما صوم مري وحواك باص لعدا دولتي دحيح صوماليا مركي أكبر بورت تي والله سوق حيو سياد داود هل كان جوجا جنان كي هل كان جوجا سياد داود لو ريتري يا وار دولتي واي دحدا يا قار سياد داود وشو يدينيا ما عليك سي هادي لا اسلا كرتو دولتي واي دحدا ان استفاعنا لا يرا اسنا ما نغا نومو با سوق شيمبا قار با كو وي سوق حي هل كان جوجا وشو يدينيا وحنا غا سوقدا اور وحبا موق موقدا كل كلمه دورشدي دحدي لليهي جبوتا لو تري هذا بورس كما وهذا البل جبوتا على بصار رصد والله قصوا نقول رجل ولا داري ولا دمي قدومي حقيقة وح وح بري ما قرنا سا وزير كوا ولا سي وحقول دم ماضي كل كهذا نيم قال لي هذا ندير دب تطلع لغة يرو وح يوقف تاي سدي مالين تا مالين تا ورسيا داود يعني نحبه ويدين يا ويدينه sidii way waqtahay waxa la yiraahdo calool rag oo laba feero diga xigto maxaan ka garan waayaa anuu waxa leeyahay in war dawladda indhay naga soo xumaanayay ay leedahay waan jeclay Soomaaliland saafiya oo midnimadeeda wadata oo hadii xitaa meel kale hal la tago hadii la yiraahdo iyadoo isku duuban tagta laakiin waga waxa waqtahay si kale waqtahay shan goor baa la kulmay dawladda Soomaaliya waxa weeyaan laba goor la dhanba lagu la kulmay kol Abu Dhabi baa lagu la kulmay kol Istanbul baa lagu la kulmay markan u dambeeyseen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siraay iyo madaxweyne waxa ku kulmay Djibouti intaa iyo jeer mala amar ku garaad naga raaxay inta kala reerun baa lagu la kulmay waxaad moodaa war maxamar baa loo kala dhumanayaa baan marmar isniraahnay waxaan leenahay war hadii aanay sidaa ahayn waxa ay xasidii Soomaaliland baa u dhamaatay baa u dhamaaday dhaqdhaqaajinta ah laga daay tagal waxa la yiri nimba waxa la yiri iyo tolan isagoo jeex jeexaya oo ninna u hayo oo midid Israa'il oo kolba halka agtiisa ka celinaya ayuu ni soo dul joogsaday ninkii baa wuxuu gartay ninka farsama xumidiisu inuu mididaas ku dhifanay lama uu hadal uu dhaafo nimanka loo iska hor yimaaday baa maxaa sheegtay laysiro wuxuu yiri imiga nabad waan ogaa nin bay samidi meel xun kaga socotay intaan kala dhaqaaqin baa qayladeena ka soo daba baxdo nin baa midii isku kala gooyay leeyahay waxaan leenahay war magaca yareen nabadeena ku ilaashanay in adduunyadu dawladino qoon laakiin inagu aan go'aansanay in dawlad nahay haday hay'ad yimaadaan haday maalgelin timaado wajahaad ficilsaan waxa ka bariba u noqotaan annaguna nabadaabay nagu filan baan nidhaahnaa waxa weeye waxa la waxaan ku haynaa anagu ma jirto laakiin nabadda iyo walaalnimada iyo midnimada ayaa nidhaa war intaasay barinniga hadhay deenimakiini dowladnimada ku dhergay waa idinka ku ciyaaraya xagga loo socdo ma garanano ana waxaan leeyahay waar inoo daaya dowladnimadeenna inoo daaya inta bal wax hagaagsan la arkaya degdegina tagala waxaan leeyahay waayo dhowayd waxaan maqlaynay distoorka la furfurayo wax haddii la furfuro dhinacyo laga furfurayo awoodda nin keliya gacanta u gashay dictator waxa weeyaan waa awood nin keliya Soomaaliland nin keliya siduu doono odhan kara maanta waa ka labaadeen waxba hayn makaasa distoorka dhintiisa laga soo furfurayaa ninka weyn awoodiisa in la dhimo weeyaa oo ka labaad wax laga siiyaa awoodda bad oo talada lala yeesho haddii arrimihii dibadda wax lagu ogeysiin waayo oo kuwii gudaha wax lagu ogeysiin waayo oo kursigii labaadna ku fadhiyo meesha xamay yaallaa oo weliba la leeyahay kursiga labaad kan carad iyo ciilka u dhintay halka fadho oo ku galna halaa keeno waxa weeyaan taana waxaan u aragnaa waxa macquul ahayn
واوح لرياه واوح وحال تنسن هون مرك فريا وحن كسو قبقبين يا ولا ليا الوحبان سكوغي مد بانا هين رمبان سكوغي وارنتي ويشاشو دي حصون قطوة هتردان لو سعودان عن سراعنا حتى يسيدي نيت هين التوم كنغا سارو حتى يحيطها صوماليا لا حد ليا عن نقم مد نقن وريك ليا هكو تقينا سلام